بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي ومحده وحنو هنبلو يدرين أمنا سود عيد الفطر رمان أمد الإسلام كاميري شوكتبه قارهان أمد السومالي اللان إلهي إسايا وينها نلاغ بلصون كي صلاة دي قرآن كي يتهجد كي إلهي نلاغ بلو إلهي الدين بينا نحب عفو dadka muslimiinta oo wixii dhintay Allah uu naxariisto inta dambaa Allah uu doono naxariisto dalkeena nabad iyo horumar iyo barwaaqo inuu Ilaahay ka weydiisanay inuu naga aqbalo nimcada roobka ee daaysana Ilaahay soo aan turalahayn oo dhibaato inuu keenay Ilaahay wanaagayna si aan ka dhigo dalkeena dal degan oo lagu nabo qabo oo lagu horumaro Allah ka dhigo dadka wixii buka Allah shaafiyo wixii maqan Allah sunnada celiyo wixii dhibaato u jeedibaato Allah ka saaro إلهي waxaan ka rajaynayaa bisha bisheeda in barwaaqo taas oo kala ku gaadho ummada islaamka iyo Soomaaliland ba wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam